madaxweynaha guddoomiye marka hore waxaan boogaadinayaa wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee muddadii 2 sano ah aad ugu howlanaa sharcigan oo ah sharciga ka mid ah shuruucda dalka muhiimka u ah, maadaama shuruucdanadii iyo nidaamku uu samaysan hayo in badanna ma lagu eedayn jiray dowladdanadii heerarka ay soo martay corruption iyo lagu eedaynahayay. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta in aana rajaynayaa in la ansixin doono sharcigan oo aad muhiim u ah. Laba arrin aan rabaa inaan si kooban u soo waxayo. Mid waa arrintii go-aankii jaamacadda carabta, baarlamaanka jaamacadda carabta uu soo jeediyeen warqaddii ay soo saareen oo aadka u qiimo badneyd oo u hiilinaysay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda inaan wax ka niraahno oo nooga mahadcelino oo sida u qornay warqad la mid ah ay baarlamaanka ka baxdo. Taas waxaan ku sakan garaynahayaa xildhibaankii iga horreeyey oo Professor Balxa oo ka mid ah guddiga loo qaabilsan baarlamaanka carabta. Qodobka labaad, madaxweyne guddoomiye, sharcigan waa sharci muhiim ah, wuxuuna soo maray hay-adihii sharci dejinta, maantana heer dowladeed buu marayaa. Hal qodob oo meesha laga sheegay qodobka 24-aad oo horey ugu qornaa maxkamad inay go-aamiso loona soo bedelay inay qaymeyso. Kelimadda go-aamin iyo qaymeyn waa laba kelimo oo kala duwan macnaha sharci ahaanta. Marka la fiiriyo, maxkamadda wax ma qaymeyso, go-aan bay fidaa. Marka qaymeyn haddii la yidhaahdo waxaa la qaymeeyo, wuxuu noqon karaa qaymeyn kale haddana inuu galo oo la yidhaahdo ciddu wax qaymeynayso ay cid kasta noqon karto. Waxaan arkaa maadaama maxkamadda haddii soo garto go-aan maxkamadeed ayaa sax ah inay ku tahay sharciyan luqada qaanuunka marka la fiiriyo inay tahay kelimadaas hore horey loo soo jeediyey inay ku habboon tahay haddii tahay maxkamad. Inkastoo hadalladii ku xirnaa iyo qodobka dhammaantiis aan la akhrinin, haddii si kale u dhignayn, markii maxkamad tahay waa go-aamin go-aan maxkamadeed ee maxkamad wax ma qaymeyso. Intaasaan dhihi lahaa, waxaana soo jeedinayaa xildhibaanada sharafteere maanta inaan ansixino aan loo kala tegin. Waa sharci muhiim ah oo ka mid ah muddooxileedka nagaan shuruucda ugu muhiimsan oon dhihi karno ummaddii waxbaan u qabanay shuruuc oo dalkii wax ka bedelaysa aan samayno. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.